ciidamadii ugu fara badnaa ayaa waxa ay ka soo goosteen dhankaas iyo Somaliland iyagoo ku soo biirayo SSC. Barnaamijkeenan waxaa qayb ka noqon doono Muuse Biixi oo xaalka ku xumaaday isla markaana raadinaya xulafaa caalami ah si ay dagaalka u kaalmayaan. Dowladda Djibouti ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay ku soo daabulaysaa magaalada Las Anout iyadoo ugu liba kaalmeynayso Muuse Biixi Cabdi. SSC waxa ay tababar u soo xireen ciidamada ugu farada badnaa. Sidoo kale waxa ay amreen qof walba oo u dhashay beesha dhulbahante in uu ogaaday da'da 15 inuu iska xaadiriyo furimaha dagaalka, weliba gaar ahaan qaybta tababarka, si halkaasi tababar caalami ah loogu siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabtu waa ay kala furteen isla markaana. Hadda xasan waxa uu samaystay xulafo cusub oo ka samaystay mid ka mid ah wadamada carabta. Halkaasi cusub ee xasan hadda xulafada uu la samaysanayo maxaana kallifay inay isku dhacaan isagii imaaraadka carabta. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socdo. Faragod, markan soo dhowow, haddii aan ku bilowno Las Anout iyo xaalkeeda iyo dagaalla ay dhacay habeenkii xalay ilaa iyo maanta, Muuse Biixina xulafo cusub hadda kow u raadsanayo. aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee sida la socotayba amaba dadweynuhu ay ka warqabaanba intee muddo ahba dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo maamulka Soomaaliland ayaa ka socday. Wada socotaa qoladan goojacadda way dhaafi waayeen nimanka la yidhaahdo maamulka Soomaaliland, xoogaga SSCna way dhaafin waayeen goojacadde. Halkaa marka waxay noqotay in qolobo qolada kale ay raadsato xeelad ay meesha ku dhaafiso. xoogaga SSC waxa uu soo carfaysaa maamul goboleed ay iyagu leeyihiin oo deegaanadaasi soo horsanaad iyo cayn ay ka dhistaan dadka qabaailka meesha degan ay isugu yimaadaan. dagaaladu waa iska joogto, xalay dagaal baa dhacay, saakana dagaal baa dhacay, waxba ka hadli mayno. Oo dadku inta badan way ay ka warqabaan dagaaladaasi, wiil unbaa maartay unbaa 24 saac ku dhimanaya. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan diiradda saaro habka siyaasadeed ee labada qolo ama labada magaranaysa ay kooxood ay diblomaasiyadda iyo dhanka ciidamada u ciyaarayaan. Qoladan xoogga SSC waxay qabteen bayaan bay soo saareen oo shir saxaafadeeda oo ay ku tilmaamayaan dhalinyarada da'doodu ay ka weyntahay 15 sano ilaa iyo 60 jirka wixii ka hooseeya inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka ee uu leeyahay maamulka reer Khartoum. Taasi oo la doonayo in tababar loogu furo maxaan ku dhahay dadka dhalinyarada ah si looga difaaco maamulka Soomaaliland. Waxaa kaloo iyadana ay tilmaameen in markii uu dagaalka bilaabanayay ay dhalinyaro fara badan oo mutadawiciin oo dadka deegaanka u dhashay ah oon xataa qaarkood garanaynin ama weligoodba quri qaadin oo sida dharkiiseenba macalimiin, abwaano, maxaan ku dhahay garaado iyo dad weliba dadkii bulshada indhaha u ahaa ayaa qoriga qaato si habqara ayaa dagaalka loo galay. Inkastoo difaac adag ay muujiyeen, haddana dad fara badan baa meesha ku dhintay. Marka beelihii u soo gurmanayay bishii ugu dambeysay ee iska soo xaadirinayay magaalada Las Anout ayaa waxay leeyihiin war dadka reer Soomaaliland iyo caynow, annagu mar walbaba idinlama joogkaro Puntland baan ka nimid ama qabaailkanagii baan magaranaysa dib ugu noqonayna heerahanagii. Laakiin waxaa loo baahanyahay intaa idinla joogno inaad ciidamo tababarataan, ciidamo idinku aad leedihiin inaad tababarataan oo ciidamadaasi ay difaaca kaalinta maanta ka difaacayna magaalada Las Anout iyo deegaanada kaleba aad idinku soo buuxisaan. Marka maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa in xeryaha ku yaala magaalada Las Anout, Buuhooda iyo deegaanadaasi inay buuxsamaan, iyadoo qaybihii ugu horreeyay haatan tababarku ay ka soo baxeen oo tababarka ay ka soo baxeen qaybo kale cusub oo fara badanna dib loogu xarayn doono. Dhanka maamulka Soomaaliland, haddaan u gudubno, madaxweyne Muuse Biixi maalintii shalay wuxuu hortegay golaha wakiilada ee ama baarlamaanka cidba kusoo yaqaano ee maamulka Soomaaliland. waxaa la dhihi karaa madaxweyne Muuse Biixi aad bay arrintu ugu xun tahay, wuxuuna tilmaamay ilaa iyo 3 qaybood oo wax lagaga qaban karay maxaan ku dhahay reer Khartoum in ay soo dhaaftay oo haatan wax ka qabashadoodii ay u baahan tahay taageero caalami ah. waxaa la rajaynayaa oo maalmihii ugu dambeeyey uu sameynayay in dad diblomaasiyiin oo ahyaada usoo shaqeeyey oo reer Soomaaliland oo asaga ku kalsoon yahay inuu u diro wadamada Ethiopia, Uganda, Kenya iyo wadamada maxaan ku dhahay goboleedka Iigaad, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay ka helaan mid siyaasadeed, taageero siyaasadeed iyo weliba mid military sida xataa nagu soo gaadhayso. oo urur goboleedka Iigaad oo kale
dhanka Djibouti ay ka doonayaan waan gaari doonaa qodobkaas ee Ethiopia Ethiopia waxay ka doonayaan taageero ayagoo leh waxaan idinku bedelaynaa idinku waxa dooraysaan waxa sida Ethiopia kale waxaanu idin ka kareynaynaa oo waliba qiimo jaban idinku siinaynaa dekedda Saylac ee ku taala maxaa ku dhaama amulka Soomaaliland hadaba arintaas ha socota madaxweena Muuse Biixina jabkiisu wuxuu ka hor qirtay maamulka Soomaaliland shalay saxafiyiintii tagay ee kaameramaanada ahaa waxaa laga damiyay dhammaan kaamirooyinka baa laga damiyay haddana nooca ay tahay dee saxafiyiinta intuu san bilaaban shirka ka hor intuu san bilaaban ha haddana wixii ka dambeeyay mar uu aad u la hadlay waxay ka duubeen muqaalo uu madaxa xoqanayo isku dayayaan inay markaasi ay kaamerada kaga xadeen marka madaxweyne Muuse Biixi arrintaas uu raadsanayaa taageero uu raadsanayaa wax walba ku qaadatana wuxuu leeyahay hal mar ila soo celiya wixii la isku oran jiray British Somaliland wixii la oran jiray hal mar igu sii ugu gacanta aan ku soo celino haddaan doon aan kaba tag ama doorasho aan qabta xalaal ahe hal mar ma doonayo uu leeyahay in la dhaho Muuse Biixi baa kala geeyay xilli galbeedka Somaliland ama awdal aan idhaahde ay ka taagan tahay shaqaaqadii ugu xumayd oo weliba laftigoodu ay jabhad ku dhawaaqeen iyo in magaranaysa aysan marnaba ka samraynin sargaalkii dhawaan laga dilay ee Bidhaan hal mar waxaan dib u noqon doonaa in uu kala shaki soo kala dhex galay maamulka Soomaaliland gudihiisa weliba gaar ahaan beesha halkaas ka dagaalayso maanta waxaan arkaynay in geediyo dagaal iyo dad fara badan oo mataanay caanka ahaa oo ka mid ahaa mataanay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo gawaari gaashaan wataan ay la galeen dhanka SSC waxaa markii la yiri ciidankii horay oo go'aansay Soomaaliland markii la qiimay iyo ciidankii ku jiray in ay ahaayeen 4500 haddana ay ku soo hartay 1900 oo ah ciidan aad u tiro badan inuu Soomaaliland ku goostay haddana mahad cambaashe gawaarida gaashaana isaga u watay laga qaaday koorre isaga laga qaaday gawaaridiis ma tahay dowladda ICC gaar shacab ma tahay isagana u wato oo la leeyahay ma tahay shakiga ah inay goostaan laga cabsi qabo staff gooni ah loo sameeyay marka iyaga laftooda la leeyahay duruufo adag bay ma tahay ku nool yihiin wixii tartan arintaasi oo markii hore waxa jirtay ma jirin wax u soo bidhaamaya oo reexaatuma ma ku dagaalka bilaabanayay intooda badan dadkan mas'uuliyiinta waday wadad aqli leh wadad nidaamka dawladnimada garanaya oona iska indha tirayna marka waxay u arkayeen arintan arin laabal kacay u arkayeen laakiin bishii ugu dambeysay waxa soo baxayeen qaramada midoobay xataa iyo waliba dawladda Mareykanka ama macallinka weyn waxa loo yaqaan inuu dawladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayay in ma garanaysay dhaqaalahooda ama waxyaabaha gargaarka degdega ah ee ay bixiyaan loogu talagal maamulada in reexaatuma gaar loo siiyo aqoonsiga la siiyo sida ay xogtu ay ku helayaan dadka maxanku dhahay deegaanada ku sugan haddaba arintii waxay dhalisay in maamulkii iyo ciidamadii ku jiray oo ciidamada sida hadda qiyaas ahaan lagu sheegay ilaa 4500 inay intooda badan ka soo goosteen haddana dadkii indhaha u ahaa ee maamulada deegaanadaas ku matalay maamulka Soomaaliland dhammaan cabdirsaaq baa ugu dambeeyay ugu isdhiibay yarkii maxaa ku dhaw guddoomiyaha gobolka Buuhol dhanka ka ahaa iyo kuwo kale ka dambeeyayba waa ay isu dhiibeen maamulka reexaatuma ayay isu dhiibeen xoogaga SSC dhanka kale ee koore baabuurka VA-ga la yiraahdo ee maxaa ku dhahay qaaliga aabii uu watay isaga iyo staafkiisiba waxa lagu soo rogay baabuur shacab waara laga qaaday marka reexaatuma waxay bilaabeen in nin walba wuxuu gacanta ku hayay ee maamulka Soomaaliland ay lahayd deegaanada ay ku matalayaan inuu nin walba ula soo goosto dhankan iyo maxaa ku dhahay xoogaga SSC haddaba ninkii mahad cabaashe ahaa oo dad walaaladii ay ku dhinteen markii ugu horeysay dagaaladan hadda ka walcayay deegaanadaas ay ku dhinteen ayaa waxaa jirta inuu haatan uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi arrintan uu sameynayo nama qabato 19 askari ayaa ku soo hadhay oo weliba AK haysta ciidamadii iyo kuwii dabaabaadka haystay iyo ciidamadii maxaa ku dhahay ee haystay dhammaan qaar waa ka tageen intii kalena waa laga ilaalinayaa waxaana hadda suuragal la leeyahay in askari xanaaqsan oo walaaladii lagu dilay deegaanadaasi oo xoogaga SSC ay dileen in uu dilo waa sida Mahad Cabaashe laga soo xiganayo uu leeyahay annagu khatar baa ku suganahay marka Mahad Cabaashe xaaladiisu iyo waliba siyaasiyiinta kale ee hadda maamulka Soomaaliland ku jira waa dhinaca uma roona xaggaana uma roona xaggan iyo dadkii walaaladooda ee ka carareena uma roona dhowaan ay af lagaadeenayaan waxaan rabaa inaan kugu daro qodobka kale ee dhanka Soomaaliya intayna gelin in dawladda Djibouti xadkeeda ay ka soo gudbisay ciidamada ugu tiraha badnaa oo wata dabaabaadka gaashaaman iyo waliba ciidamo taasi oo muuqaalo baraha bulshada dhex wareegaya laga soo duubay Soomaalidana ee Bidhaan sida aad la socotaba wax ku kala qarsoon maanta ma jirto iPhone-ka iyo telefoonada wax duuba kamera looma baahnay ayaa lagu duubayaa talaabo kastoo qaadana waa loogyahay ciidanka wada la soo duubayaba
عيد كلام ترى يا صوت دبي مركب حويان جيبوتي وحين نقول كرتها أرين مدحوين إسماعيل عمر جيل اللقون محكمة ضيئة وبريكا مالن عدائمه اللي هرجي يقرأ ماذا مدوب أوروبيات كإيجاد يمدوا جا يوروبا اللي هرجي تاسيو كان دكان إنه كقريب قاتي دمبيا الدجال كان عين مجال الناس عنود يجودهم بدكان الناسي مركب حالة مدحوين مصبيحي وحينها الصومالي أي دافت جيس كقبو الصومالي لا محيهوش لورنجري أي دافت جيس كقبو ويان اللهم هل هذي أسميه إن أنتوا إسكا أسيرة ونوردت كعقاشة وضياشة يدك الرسومات اللي محي الإسكو أورنجري أنا وطلد بنان كان دقايق وتعسي ميل أتكرن على بكرن دعاء مرك أنا تعسي يوم مقطع وكلية بدان أنا ده لك عسي كونفور مدحنا الصومال حسن شر محمود وحوس صاحب دولة عطني مثل دورتي مرات عربت إذا ما فرب بدل بيقطع وبرين خرج فرب بدل بيكون بحيان إسنجلفت وصوب إسنسير لشيء أنت تجرب السومين هادو حاسوك على حجرين بالمدو، سيدك لو حال الشيء جاية، يعني كنا حرك فوتشين سما كنا وحير أصول لصة ما يستوي قار كمية وضمن عربت. إيه وحد رتا سومالو حد عم بحر كان ليلا هذا بدانو ييجا، ييجا ما عرف سنا ليلا ما عرف اسمه، حتى اللي بحر ويا ضم دموع أركته يوم قال الله قصة دبي وضم هذا كونفر أفريقيو اللي بحر هو عرف اسمه، بروي بحر كان ليلا حرب بالو عرف هو عرف اسمه، لكن بحر كييجا ليلا هذا أما نذير كبحر كان ليلا هذا مركوين هذا أذوهم بديب كورونا، إمارات كواسيراس. وحنا قلنا هي ما وحي كسميان ماشي اللي يلاهدو السودان إذا ما هذا اللي يلاهدو قرقات كدك دقا وحنا اللي يلاهدو دعم سريع ماشي أي نباتات الجيان واللوغو يهي حتى ما مدمدو وحيوكي يميد إمارات كسيدة إذا ما السياسات أو حي وطان سيدي تي بيرف وكرا يغا تي بيرف برباريا لديه كرا إن دولة فدرال كالسومالي نهشيسي أي لقلا ما مولادا نهشيسي أي لقلا نلسحيرا ولا بدو ديبا اسكو ايلاليان كان ايلال كان ايلاليان مركه waxaa soo baxday arin ah in احمد محمد سلام بالحبينا ما ممكن جبلان دوام waxay siyeen hub aad u farabadan iyo waxay siyeen wariba dabaabad waxa la yiraahdo baabuurtan abd billah ay qoriyaha lagu xiro ayay siyeen gaadiid farabadan bay siyeen butlan iyo احمد مدوبان isku ma fiicnaan in dhawaalaba hadaba waxa jirta in rag diblomaasiyiin ay u sameeyeen in dhawaalana laga soo shaqeynayo labada maamul sidii loo heshiisay lahaa heshiiskiiba marka meel fiican ha tan maraya dawladdana la doonayo dawladda xasan sheekh maxamuud in laga horkeeno ayagoo mideysan sidii xilligii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu hoggaamin jiray dalka Soomaaliya si looga horkeeno arintii marka nooca ahayd maadaama ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wareeshay liifadina loo gaabiyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ciidan shan kun oo dhawaan magaalada muqdisho lagu soo la keenay oo mushaarkooda iyo agabkooduna ay bixinayaan imaaraadka ay magaalada muqdisho la wareegeen 7,000 oo kale oo ay soo tababareen ay geyn doonaan asbuucan gudahiisa xasan sheekh maxamuud waxa uu soo baxday ciidamada 12 kun ee saraakiishooda in ay geyn doonaan aynan magarnashay dawladu aynan cilaaq la lahayn in ay afgan bin karaan arrin khatarna ay ku soo lug leedahay guud ahaan badalka Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud markuu arrimahaas arkay isu geeyay ee telefoonadiina laga qaban waayay wuxuu qeyladaan u dirsaday dalkaasi qadar ee amirka dalkaasi qadar ayuu u dirsaday waana la soo dhaweeyay dhawaan ayuu raadooli doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana la socotaan oo ku xaqiiqsan kartaan dhawaan arintii golaha baarlamaanka shacabka lagu soo dhaxturay ee ahaa heshiiskii dhawaan xukuumadu hadda kor ay soo saxiixday madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii uu xukunka qabsaday ee imaaraadka heshiiska la galay in baarlamaanku ay dhahayn dib baan u eegaynaa dib u eegis ma ku sameeyna arintan marka waxa ka dambeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud villa soomaaliya iyo xukuumadu hoggaaminaya xamse cabdi barre maadaama ay kala xarig furteen imaaraadka carabta khatar weyn ay ku tahay dalka soomaaliya aad ugu weyn ma san tahay daawad yar waxa intaas ku soo afmeer barnaamijkan kooban ee aan ku dul meereynay guud ahaan ba geeska muqaabisha shargareeya asaabtiinana hawada